السلام عليكم إخيار أي كسر وهذا هنولاته وحنجوجنا هول كي وكسر هذا الشركة سومالي جلوبال دياسبرا مجال هذا إسبو ودن كفيلاند ومالنت وجودن بيسوه مالنت سد هذا الشركة لسوق بجبين هي هل كان ضد بدن سومالي سوي ميت وحرمنا قيب تنا تقطع وتنا دو الله ودلو جرادو برامج هذا كان وقف تي عركتي ضد كويك قبان أما يكدي بتم برامج كمدرسة حمل مدة السعودي ضد كيك قيب قاطي سو أبا بولاي ضد كفلونتير كاها oo dhamaantood baan su'aalo weydiinay si warkaan dareenkooda markay timaado hawshan ay qabteen oo ah hawl ballaaran oo dad badan oo Soomaaliya iyo ajnabi ay ka soo qayb galeen. Led by our great board member Nimco Noor. Barnaamijkaas ayaa la soconaysan haddii Allah awood loo ogolaado ku soo dhawaada hanoolaato aniguna waa Yaan Xuseen Cabdi. Maanta waxa halkan Helsinki wadanka Finland magaalada Liira isbu lagu soo gabagabeeyay shirkii saddexda maalmood inooga socday halkan oo ay soo abaabushay golaha qurbujoogta Soomaaliyeed shirkaasi waxa looga hadlay arrimo fara badan oo runtii taabanayay mujtamaaca Soomaalida haddii yihiin dadka wadankii jooga iyo halkan taasoo ay ka mid ahaayeen maalgashiga waxaa ka mid ahaa shaqo abuurka waxaa ka mid ahaa ganacsiga runtii waxna si gaar ah xoog loo saaray arrimaha quseeya dhalinyarada iyo haweenka maadaama loo arkay in mujtamaaca Soomaalida laf dhabar u yihiin shirka runtii waxa ka soo qayb galay wafdi iyo madax fara badan oo mid caalami ah iyo mid waxa ay wadanka intaga ah waxa ka soo qayb galay wasiirka waxa inoo furay prime ministerka wadankeena Soomaaliya Hamza sidoo kale waxa ka soo qayb galay xubin ka socota gudiga sare ee Yurub ee wadanka Finland wasiirka arrimaha dibadda waxa ka soo qayb galay hay'ad caalami ah runtii shirkan gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa wuxuu ahaa in la helo diaspora mideysan maxaa yeelay diaspora mideysan ayaa dalka mideyn karta waxaana sida ugu muhiimsan oo loo mideyn karana waxa waaye in dhalinyaradii oo ah hantidii ugu weyneyd ee dalka uu leeyahay in tamartoodii iyo xamaasadoodii loo jiheeyo horumarka taasoo loo baahan yahay in dadaal wadareed uu ka dhex dhaco diasporadii dalka dowladdii iyo yani ganacsatada dalka joogay aniga ahaan dadka teamka organize-gareeyay iyo dadka boardka ilaa kharas iyo jazaamallah kulligood iyo teamka volunteer-ka ah iyo all founder-ka like IOM iyo all dadkaasi partner-ka naga ah shirkadda iyo Somali Finland iyo dadka kooxda Finland maasha Allah kulligood aad aad u mahadsanihiin soo dhaweynta qurux badan soo biyeen kulligood maasha Allah waxay naga caawiyeen si wadankan lagu soo dhaweeyo qurux badan conference qurux badan dadka Soomaalida jooga dad oo humble ah oo aad aad u dhow ayaayeen marka for me aniga aaminsan alxamdulillah rabbil alamin conference si qurux badan noogu dhacay. Magacaygu waa Nafise Ibrahim Umar, waxaan dhalinyarada ku nool Finland, inkastoo muddo badan ku nooleyn oo 2 sano iyo xoogaa aan joogo. Haddana aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhalinyarada Frontier-ka ee u shaqeynaysay Somali Global Diaspora. Saddexdii cishaba waan joognay, programyo fiican baa meesha ka socday. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo. Frontier baana waxaan ka socday Urleer Impact Academy. Impact Academy. Marka inaad si mutadawac ku shaqeyso ku wada dareenkaaga farxad aad ka helayso waxba lagu siinaynin laakiin aad shaqo umad u qabanaysaa. Yaani markaad mutadawac ku shaqeynayso aad ku farxaysaa oo aad u shaqeynayso waliba dadkaagii Soomaaliyeed aad dhex joogto aad baan ugu faraxsanahay inaan Frontier ahaan ugu shaqeeyo. Soomaali badan oo intellectual ah oo dad aqoon yahan waa isku yimaadeen fikrado badan waa lagu kala qaatay alxamdulillaah annaga hadaan ahay reer Sweden haddana especially magacaygu yahay Xamdi Axmed kala imaaday dalka Sweden ahna gudoomiyaha ururka Space Women Soomaaliyeed ahna xubin ka tirsan golaha qurbujoogta Soomaaliyeed GST waxaanu arkaa inay tahay muhiim in barnaamijkanitood maanta la soo gabagabeeyey waxaabihi ka soo baxay insha allahu tacaala aan implementi ku sameyn doono dalka Soomaaliya ama aan geyn doono Soomaaliya iyadoo looga faa'iidaysan doono dhinaca dhalinyarada inay sameeyaan horumarka dhinaca dhaqaalaha ama ha noqoto xataa human resources dhaqaale kaliya ma aha isdhexgalka waxyaabaha lagu sameyn karaa ama investing-ka xataa caafimaadka hadday noqoto aqoonta hadday noqoto waxyaabo badan insha allahu tacaala oo aan ka rajaynayo dowladda Soomaaliya inay u fududeyso as a book insha Allah. If you want to have the conversation with the waxa ka dhacay dad badan baa isku arkay oo Soomaaliyeed runtii wax wanaagsan baa laga wada hadlay anaga laftigayga waxyaabaha aan runtii dadka ku dhiirigelinay baa qayb weyn waxa kamid ahaa in qurbujoogta maadaama 160 dhaqaalaha ay wadankeena Soomaaliya ku tirsan tahay in arinta la sii wado la sii dhiirigeliyo in caruurtooda laftigoodana ay ku dhiirigeliyaan oo hadii generation-keena maanta wax diraya in meesha ka baxno waa in generation-ka kalena uu sii wado marka
waxaan aaminsanahay in qodob joogto ah runtii dhaqaalaha iyo runtii horumarka waddankeena ka jira inay qayb weyn ka yihiin. waxaana jeclaan lahaa dadka kale laftigoodana inay qodob joogto soo dhaweeyaan, inay ka warhayaan, inay ogaadaan inay yihiin mar walba kaalinta koowaad. Somalia has potential, waa laga hadlay, so many potentials. Marka mid waxaan dhihi lahaa mediada maxay ka cayaari kartaa in Soomaaliya waxa igu kalifayba inaan meel fog uga imaado ayaa ah in muhiimad weyn ah aniga ii leedahay in shirka noocan oo kale ah uu dhaco. Waxay ahayd isugu nimaadno waddan ay Soomaalidu ay contribution fiican, magac fiican iyo muuqaalba ay ku leedahay. Marka runtii aad baan ugu farxay inaan maanta Helsinki imaado oo markii ugu horreysay aan imaado waddan Yurub ah oo aan hore u arag. Marka oo aan ugu imid bulsho isku xiran oo raba inay wax qabsadaan, bulsho issaacidayo, ugu yaraan 3-4 project oo aad iyo aad muhiim u ah ayaan hadda halkan kala kulmay. Runtii dadkii ka soo qayb galay, dadkii ilaa Australia uga yimid, Soomaaliya ka yimid, Kenya ka yimid, meelo dhaadheer oo caalamka ka yimid, iyo dhammaan macnaha dadkii wadamada dariska sida Israel, Sweden oo si aada uga soo qayb galay, si gaaran iyaga ugu mahadcelinaya, dhammaantood waxaan leeyahay waxaad gudateen waajib idin saarnaa oo ahaa mid Soomaalinimo iyo dareen maaragtay in qurba joogto ay miisaan culus ku leedahay dalkii hooyo muhiimna u tahay in wixii aan ka barina wadamadan aan dib ugu celino dalkeenii hooyo. Intaasoo dhan markii la isku soo wada maaragtay koobo, waxaan dhihi karaa shirkan uu ka duwanaa kuwii ani aan horey u arki jiray oo ahaa inay bulshada inta isku timaado maaragtay iyagoo ay dhexdooda wada sheekaystaan. Laakiin waxaan dhihi karnaa dadku waxay aad dhegta ugu wada hayeen in ay arrimaha laga wada hadlayo uu qof walba topic kale uu ka xiiso badnaa, dadkuna ay xiiseynayeen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ayaanle adiga iyo ha noolaato iyo dhammaan warbaahinta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay mahadsanidiin. Isku yimaadaan waxay u baahan yihiin keliya platform sida Global Somali Diaspora. Global Somali Diaspora waxaa loo aasaasay kamid tahay oo aan maaragtay maxay ahayd intaas aan u promote garanayn in bulshada Soomaaliyeed ay iska dhex aragto bulshada ay dhex degan yihiin, muuqaal fiicanna ku yeeshaan, magac iyo muuqaal iyo impactna ku yeeshaan, laguna xiro muxuu ahaa barnaamijyada iyo howlaha ay halkan ka hayaan waddanka Soomaaliya. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, runtiina maaragtay waxay ii tahay wax aan adiga aad ugu faani karo, waana mahadsan tahay. dhalinyarada inaysan fahansaneyn guud ahaan ganacsigu caalamka maanta sida isku bedeshay, isla marka inaan la jaanqaadno anagu had maalmahan soo socdo la sheegayey inaan ku biirayno East Africa Community, taasoo noo fududeynaysa in tradekeena, ganacsigeena iyo kobaceena waddan keliya aysan ku ekaano, xitaa ay banaanka ay u baxdo. Sidee amniga cuntada soo gelaysa waddanka loo sugi karaa iyo wixii lamid ah? Sidee dhalinyarada lagu dhiirigelin karaa ganacsiga? Maasha allahu tacaala, dhalinyarada halabuur ka samaysan sidee loo dhiirigelin karaa ganacsigoo se u kobcin lahaayeen, loo fududeyn karaa iyo wixii lamid ah, marketing iyo wixii lamid ah ayaa lagu hadlayay, kuna aad u fiican u ahaa. Insha allah waxaan rajeynaya waxyaabaha ka soo baxa in sidii loo dhaqangelin lahaa inaan qayb ka noqon biidnilah subxaana wa tacaala. Finland marka koowaad lagu qabtay ahayd, maxaad ka barateen shirkan? ma jeceshid marka laydigu soo noqdo? Runtii shirkan waxaan ka baranay howl, waxaan horta dhib loo marin maaragtay guulaga ma gaaro. Waxaan ka baranay inaan qaban karno, inaan awooddeeda leenahay, inaan haysano dowladna garab taagan oo nagu taageeraysa waxyaabaha aan rabno. Waa ujeedda dhanka dowladda. Finland madaxdii aan casuumnay dhammaan waxay ajiibeen iyadoo shuruud la-aan ah, ayna ku faraxsanayeen inay ka qayb noqdaan dadka Soomaaliyeed oo dalkooda degan sida ay ula qaybsan lahaayeen qurba joogta kaleeto una martigelin lahaayeen. Marka dowladda Finland waa u mahadcelinayaa, degmada Espoo waa u mahadcelinayaa oo aan xarunteeda baarlamaanka ku shireynay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan qof kasta oo gacan ka geystay. Ifan kuwa daawan doonaan u mahadcelinayaa. Waa dad badan waxaa isu yimid, wadamo badan oo caalamka kala yimid, dhalinyarta iyo haweenka ayay sanadkan ku saabsanayd si shaqooyin loogu abuur lahay iyo si waddankii Soomaali wax looga qaban lahay. marka soo dhawaada dhammaan si wanaagsan ayuu soo dhammaaday, waana maasintiin noo soo boqoteen hanoolaad. Ayaan le aad baa u mahadsan tahay barnaamijkan, si volunteer aa u shaqeynayay oo GSD arday ahaanna waa u shaqeynayay oo arrimaha bulshada bartay darteed, barnaamij aad u muhiim u ahay, xog badanna kama haynin, laakiin marka hadda soo dhex gala waxaa ogaaday GSD inay ka shaqeynayso
arrimaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya wax ku noqon karto haduu Ilaahay qadaro waxaan rajaynayaa in arrinkaasi lagu guuleysto barnaamijka Esbo ka dhacay maanta ee GSD ee nimcaan noorna ay soo qaadisay aad iyo aad u maaratay u hirgalay wax badan oo ka faa'iidnay bulshadana waxaan rajaynayaa inay wax badan ka faa'iido aad u maasantahay GSD conference maalintii ugu dambeysay waa saddex maalin oo shaqo iyo kala faa'iideysi iyo informationada iyo connectionka in la kala qaato in horumarka geeska Afrika iyo Yurub iyo North America iyo Australia laga sheekeysto khibradaha la isdhaafsado farxad bay noo tahay waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shir aad u qurux badan waan rajaynayaa marka waqtiga intaa ka badan oo kalena inaan arki doono insha Allah ayaan la waxaan dhahayaa soo dhawaaw aad aan ugu faraxsanahay inaan si gooniya meesha ugu kulanno adiga iyo tiimkaada intaa in ka badan oo isla qaadan doona insha Allah maadsanidiin iska daa lacag ee waxyaabaha ay qayb weyn ka noqonay goob joogta xakamida waxaad ogeyd isbitaaladii oo burbursanaa inaan dib u dhisnay waxaad ogeyd iskuulladii waxbarashadii oo dunduusnaa dib aan u dhisnay kor soo qaaday meel walba oo la taaban karo goob joogta walaal runtii kaalin weyn bay ka lahaayeen haddii aad maanta eegto ganacsiyada waddanka ka jira laftigeeda in kadan laftigeeda iyo markii horeba qayb weyn bay walaal ka ahaayeen marka kaalin aan walaal weyn oo la hadlabay goob joogta ka yihiin marka arrintaa inaan la dayeersan oo la sii wado haddii dowlad noqoto haddii shacabka Soomaaliyeed noqotona arrintan inay ogaadaan in goob joogtu yihiin runtii kaalin la hadlay inay ka mid yihiin oo dadkoodii ay dib wax ugu celiyaan mar walba lacagta yar ee qofku uu diro $100 waxa ku nool saddex qof oo kala familydiisa marka waa la isku dul nool yahay Soomaadan waxyaabaha horumarka ku yihiin Ilaahay uu runtii ku jirsiyay horumarka uu ku gaarsiiyay ay hawsha waxay ka qabsatay mahadcelintaada iyo dareenkaaga saddex bari ka bacdi oo daal ah بسم الله الحمد لله waxaan islahaa saddex maalmo kadib daal badan ayaa ka muuqan doona laakiin waxa uu maleysaa saddex maalmo oo kale ilaan diyaar ahay conference-ga Global Somali Diaspora ayaa magaalada Espoo ee waddanka Finland noo ka dhacay jimcihii 12-ka bisha ayuu bilaawday maanta 23-ka ayuu dhamaaday wali ma dhamaanin laakiin wali caawa noo sii dhiman oo xafladdi la xafladeyn doona insha Allah haduu Ilaahay iraado waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan u mahadcelinayaa walaalka ayaan leh ee hanoolaato ilaa Ingiriiska nooga yimid waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dadka wadamada kala duwan nooga yimid oo ugu dheer yahay walaal walaalaha kamid oo ilaa Australia nooga yimid conference-kan daraadiisa daraadeed waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullah maasha allah mahadcelinta maba la soo koobi karo waxa weeyaan waxaan ka bilaabayaa horta marka hore reer Finland ka bilaabayaa oo nimca ugu horeyso oo cabdiraxiin iyo cabdiftaax iyo Somali maragtay Finnish network iyo muxuu ahaa asda muxuu ahaa RY aniga magacaysa ugu adag yahay ma leenaya iyo markno gabdhaheeni wiilasheeni maragtay volunteers ka aha oo nala joogay ilaa maragtay saddex bari maalmihii ka horeeyay xataa uu bilaabaray shirka teamkii je maragtay Finland oo ka shaqeynaya intaas oo markno bilood sidii conference ka markno lagu qaban lahaa Finland waxaan ku xijinayaa dadkii martay sharafta lahayd oo nagala soo qayb gashay shirka oo kuligeen martay kuligeen ka wada mid tihiin dadkii madaxda ahaa ee shirka noo furay oo ugu horeeyay martay ra'iisul wasaaraheena martay mudane martay Xamse Barre oo ku xigo wasiirka arrimaha dibadda ee Finland Becca Haavisto waxaan ku xijinayaa xildhibaanada niqaaliga ahaa ee nagala soo qayb galay dadkii kaloo aadka u tira badnaa runtii maaragtay ururadii maaragtay ama ganacsiyaashii sponsoriska IM iyo muxuu ahaa Galaxy iyo Hormuud waxaan kulli maaragtay ugu mahadcelinayaa xubnaheena maaragtay aadka qaaliga u ahaa Global maaragtay Somali Diaspora sanad kulwaadi ka shaqeynayaan shirkaneyto aad iyo aad ugu mahadcelinayaa markano waqtigoodii iyo markano khibradoodii iyo aqoontooda ay isku keeneen u horeen naftooda ka horeen runtii marmarka qaarkood ay ka go'neyd maragtay qoysaskooda ay ka go'neyd waqtiga siinayeen arrimahan bulshada markano sidii loo hirgelin lahaa aad ugu mahadcelinayaa aan sidoo kale maragtay warbaahinteena aad ugu mahadcelinaynaa oo maragtay door weyn ka qaatay sidii markano shirka loo markino gudbin lahaa dadka ugu warqabi lahaa in waxa meeshan ka dhacay markano Espoo Finland ina markano gudbisan caalamka u gudbisan wadankii u gudbisan dadkeeni kala qurbi joogteeni kala u gudbisan aad idin kaga mahadnaqayaa warbaahinta ayaan leh iyo sharmaarke iyo xaye iyo maasha Allah iyo Somali markano Finnish TV as well marka maasha Allah waxa weeyaan de
dadkii markno een wucdahan waa dadkii de transport ka sameeynaay oo markno martida soo kaxeynaay oo qaaday oo nicilnaay oo markno nadaadhinay marka dhinac kasta marka laga fiiriyo waxa ka muuqata meeshaan runtii een yidiilo iyo markno iyo rajo wanaagsan iyo dadkeena runtii sida ay markno uga dhan yihiin inaan isku nimaano oo wax wada qabsano oo wada shaqeysano oo aan dadkeena iyo dalkeena wax u qabno runtii aad u mahadsantahay aad baad mahadsantihiin daawashada barnaamijkan inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa waxa ku saabsanaa kulankii maalintii gabagabada ahayd ee Somali Global Diaspora ay ku qabatay magaalada Espoo ee waddanka Finland waan goobjoog u ahayn intaasna waxa ku eeg barnaamijka guud ahaan waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan inta aan mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxan walaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsantahay ku xirnaanshaha aan walaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid